madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Akhtar oo soo gaaray Somaliland ayaa ka soo gudbay magaalada Wajale ee xuduudka labada dal ee Somaliland iyo Itobiya waxaana halkaasii waftiga madaxweynaha ku soo dhaweeyay wafti ka socda dawladda Somaliland oo si diyaar ahaa soo dhaweynta madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida wasiirka umuraha gudaha Somaliland oo ka hadlay safarka madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu yiri madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee federaalka Itoobiya oo si rasmi ah Soomaan u socda iyo booqasho jamhuuriyadda Soomaaliland si wanaagsanna togo jaalo waa loogu soo dhaweeyey madaxweynahana waa soo dhaweyneynaa aad iyo aad u mahadsan waa cabdirasaaq axmed hayaan ilka case star tv magaalada wajaale ee xuduudka labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya